oo dagaalku galay maalintii aad dagaalo culus ayaa laga soo warinaya dhanka waqooyi gaar ahaan jabaaliya iyadoo lagu soo waramayo todobaadkii afraad milatariga israaeil inay suurtageli ladahay inay qabsadaan jabaliya oo ay kala kulmayaan iska caabin xooggan iska horimaadyadii ugu dambeeyay saraya al qudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay beegsadeen taangii ciidanka u celiyo gaadiidka israaiil mid ka mid ah ee ciidamadu ay adeegsadaan e, waxaana ay sheegeen in gaarigan ay ku beegsadeen agagaarka masaajidka al vows ee ku yaal xaafada saftawawi ee galbeedka xeradaqoxotiga jabaliya waxaanaay sheegeen in miina dhulka ay ku seena ku qarxiyeen gaarigaasi oo gudaha u soo galayay aaggaasi isla wararkan waxaa ka mid ah duqaynta israaiil saakay oo keliya sodon yo sadex qof ayaa ku dhintay suuryadakas iyadoo dagaalka haatan ka socda jabaiya todoba iyo tobanka maalmood la sheegayo in lix boqol iyo afartan qof ay ku dishee israaiil duqimaha dad badan ayaalasheegaa inay ku hoos jiraan burburka dhismayaaayadoorisudays ina burburiso dhamaanbaagaka koobanaa waaa lagusoo warma haataninayyaiinsanso in in kastoo la dilay yaxya siwar haddana xamaas ina weli awooddeeda ay dhisan tahay islamarkaasna aysan ka soo dabcayn mowqifkeedii hore ee ku aadanaa isdhaafsiga maxaabiista iyo joojinta dagaalka wargeyska haratral ka soo baxa ayaa ka soo xigtay sarkaal israa'iil u qaabilsan arimaha wadaxaajoodka oo la kulmay qoysaska ehelkooda lagu haysto mareyka aza ayaa waxauu sheegay in walow yaxyaiwar meesha ka bahay haddana xamaas ina weli awooddeeda ay jirto oo ay ku sugan tahay jowi deganaasho ah waaanasrkaaaueegainloo bahanha isradhankeed inaysamayso tanaasulaad si dib logu bilaabo wadaxaajoodka wxaana uu yiri qodobkaadwuxuuyaha cda ra ina ka baxaan iladelia wuxuuyii waa in aan muujinaa bu yiri dabacsanaan iyo furfurnaan ku aadan inaan doonayno wadaxaajoodka inuu dhab noqdo hadii kale wuxuu yiri xamas no talsuni myso wax horumaran laga gaari maayo wadahadaila wararkan xogayaha amuuraha dibada ee dalka marantonblinkanayaa la sheegaaa in maanta uu kusoo jeedo gobolka bariga dhexe waaxda amuuraha dibadaee dalka marykanka ayaa sheegtay in safarka maanta uu ku tegayo blinkin israel iyo wadamada kale ee gobolka ay qayb ka tahay waa si hadala loo dhigay qorshe lagu doonaya dagaalka in lagu joojiyo laguna sii daay dadka la haysto brinken ayaa waxaa la sheegaya in uu wado dadaalo dhanka diblomasiyada oo lagu doonaya sidoo kale in lagu xaliilo colaada ka aloosan koonfurta lubnania woqooyiga israal ee xibulla iyo sral u dhaxaysa wala sheegasidoo kale in qorshaha u wada ay kamid tahay khaza dagaalka kadib sida laga yeeli lahaa iyo sida loo ambaqaadi lahaa in gargaar deg deg ah oo dhanka banatinimada uu gaaro marka haza wasi adalka loo yiri wararkii ugu dambeeye dagaalka lubnaan aino egne waxaa lagu soo waramaya in dagaalka dhanka dhulka u xoogeystay israalna inka badan labaatan maalmood waxa usuurtageli la ina gudaa ugasha wadanka lubnaan inkastoo duqayn cerka ay wado isral oo ay duqeynayso fariisimada xibula iyo magaalooyinka ku yaaaakoonfurtawadanka lubnaan xalayna magaalada bayruut duqayn baanala eegtay hadana militariga isral weli waxaau suurtageli la ina guul ka gaaraan dagaalkan oo kusii adkaanaya sida qubrada militarigu ay shaaca ka qaadeen

an iyo toban askari oo ciidamada israaiil ka tirsan kuwaas oo habeennimadii xalay ku dhaawacmay dagaalada baan ee ka soconaya koonfurta lubnangoajal eewqooyiga rawaxaa laga soo warinaa inlaga maqlayo qalabka dignita ka baxe gantaalada iyadoo la sheegay in diyaarad dn ay kasoo dustayniaamadicfnoaeerlaga leeyaha ayaa isagunagoordhawta waxau tabyey in laga diiwaangeliyay labaatan iyo shan gantaal oo laga soo riday koonfurta lubnaan inay ku soo dhaceen magaalada la yirado kaarmiyaal ee ku taal gobolka jaliil dankiisa sare waaana la sheegaqaar kami agantaaladas in laabtay uwan au dhaceen wasi adalaloo yirii dhul baanwrgeyska iyo dacood rnood ayaasaaki wuuqoray hee cajiiba gaar ahaakulak ay yeesheen golaaamniga ee sraiuwaaala heegayincalnull las dhaafsaday arinta ugu daran waxayta oo laga wada hadlaya sidee ku dhacday baa layiri diyaarad dron intay ka soo duushan libnaan ral wasaarha ragurigiisi gaa ahaan qolkii fadhiga inay gasho hadaba wargees wax leyahay wasiirada dhanka siyaasada iyo amniga israaiil ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen daciifnimada militariga israiil ee ku wajahan inay jawaab ka bixin waayeen diyaaradan ku dhacday guriga raal wasaare benjaminnetanyahu wasiradaa sidoo ale waaheegee

in markaas ay qaadi doonaan tilaabooyin ay ku joojinayaan taageerada milatari ee israiil la siinayo sida hadalka loo yiray hadaba arintan waxaa ka hadlaysa brda waaa la leeyahay xisbullah oo xasan srula laga dilay oo taliyihii guudii ciidanka laga dilay fuaad hukri oo la dilay taliyihii ciidanka radwan ee gaarka ah ibrahim caqiil ayaa awood waxay u yeeratay gurigee netanyahu

maaruub deegaanka la yaraacdo sidoo kale magaalada carabsaalim ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay kamid tahay meelaha duqaynta ba-an isral a ku hayso militariga israiil ayaa waxaa kaloo la sheegaya in ay sheegeen in ay burburiyeen goobo laga soo rido gantaalada ridada dhexe oo xisbullah ay u adeegsato inay ku duqeyso magaalooyinka ku yaala waqooyiga israaiil xibulla ayaa waxaa la sheegayaa in iyaguna ay wadaan duqeymaha ay ku hayaan israeil mar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee waddanka lubnaan ayaa waxaa lagu sheegay dagaalka israiile ka wadda lubnaan inay ku dhinteen labo kun saddex boqol iyo konton qof dhaawac ayaa imika waxa uu marayaa toban kun sagaal boqol iyo lix qof waxaa la sheegay inay barakaceen dad ka badan hal milyan iyo saddex boqol iyo afartan kun oo qof sida wararka uu dambeeya ay sheegayaan isla arimahan wx maanta kayladhaan jeediyey mas-uul ka tirsan degmada la yiraahdo karmiyal ee ku taala wqooyiga israiil masuuliinta maamulka wuxuuheegaa in uqymaha xibu ay wado o toa qof oo magaaladadeganaa a u dinteen wuxloegoo qofina dhaawacmeen wuxuu yii dhaqaalihii magaalada dhulka ayuu galay wax ganacsi oo socda ma jiri yii dagaan wxyiasaarihii ugu bana ayaa naga soo gaarayaa loosoo baawrega inuu ka hadlay hindisaha israil alay ay soo gudbisa u ddagaa inagu joojin aro waaamiam qdobaugu muhiimsan a xibula inaan dib isku soo dhisin agacidn dabwrges ll ayawaa leyahamar waala wadaagay wadmada kale beea caalama inuusan ku raacsann israil shuruudaa ay soo bandigtay ee ay xuduntauga dhigtay wadaxaajoodka dagaalka lagu joojina miwarar eegaa in israa'iil ay dalbanayso in si xor ah ay uga haqeyso ama uga howlgasho hawada wadanka lubnaan si ay uga hortagto xibulla iyo awooddeeda habakada ai ee marykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay saraakiil israaiilna oo sheegaya in israaiil ay dalbanayso inay qayb ka noqoto hindise kasta oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka wadanka lubnaan iyadoo la sheegayorai in shuruurda weyn a thayay wadato ina huboibinasan dib isku soo abaabulin oo aysan u soo dhowaan mar dambe xudgramark ldabua dib inisku soo abaauo ma rabno oodib in isku soo hubasoma rabno ibuao kuwa walgurigairslwasaaa duyn ibuamiyaa babaday dadka aarka saaa leeyihiin aan ku socono warkan wargeyska leeradaa iyo dacoota xarnood ayaa waxaa kale uu qoraya in dagaalka israa'iil ay bilowdo bishii sebtembar ee haatan laba bil xataa aan gaarin in israa-iil ay ku bixisay lix dhibic toddoba bilyan oo doolar waa mudo laba bilood in ka yar waxaala leeihay maalintii israiil dagaalka lubnaan waxaa kaga baxa boqol iyo soddon iyo shan milyan oo doolarka maraykankaa